dad maalin kasta hadla oo waxa weeye in suuq jooga oo aan wasaarad ka tirsanayn oo meelna ka tirsanayn oo dawladda ka tirsanayn oo meel alla meel dawladda kaga xidhiin oo hadana mucaaradka u jawaabo wad aragtaan dadkaasi dhaqaale qabaan oo waxay dawladda ku gargaaraan waa dhaqaale dhaqaalaha wuxuu ka yimaadaa wakaaladda biyaha wakaaladda biyuhu waxay fulistaa oo kale mashaariicda madaxweynaha u gaarka ahe maxay ahaytay beerihiisa iyo xanaanadooda iyo wadooyinka tegaya beerihiisa iyo waxyaabahaas xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka wadani bashiir cumar galle oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay halkan oo ah xarunta gobolka maroodi jeex uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu ka hadlay wejigii koowaad ee biyo ballaarinta magaalada hargeysa oo maalinnimadii shalay tole xadhigka jirkiisa ay ka qayb galeen madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi maareeyaha wakaaladda biyaha iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda waxaanu sheegay xogayuhu inaan gebi ahaan aanay magaalada hargeysa helin biyo ku filan waqti xaadirkani isagoo geesta kalena tilmaamay in sababta ay magaalada hargeysa biyo ku filan aa u heli la-da ay tahay in la musuqmaasuqay dhaqaalihii loogu talagalay in lagu fuliyo mashruuca biyo ballaarinta magaalada hargeysa shalay toole madaxweynaha iyo xafladii ay ka qayb galeen maareeyaha wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha iyo dhammaantood isugu tageen aada loogu xafladeeyey sida runtii ah biyaha hargeysi 30 sannadood oo somalilan jirtay hargeysi biyay u baahnayd 30-kaas sannadood xukuumadda kulmiye waxay joogtay marka laysku daro intii axmed sinaaye joogay iyo intii muuse biix joogay 12 sannadood bay joogtay 12-kaas sannadood ay joogtay ballanqaadkii mar kasta la ballanqaadayay labadaa doorashee la doortay la ballanqaadayay wuxuu ahaa in hargeysi biyo heli doonto waxaa la yaab lahaa oo shalay toole aada baraha bulshadan aada loogu faalleynayay wejigii koowaad bay yidhaahdeen waxay dhahaan biyo hargeysa waan soo gebagabayno way dhammaatay haddana waxay dhahaan wejigii koowaad marka waxaa la yaab leh wejiga koowaad markay leeyihiin dee kow wax ka waxa weeye xisaabtu kow miyay ka bilaabantaa mise way ku dhammaataa baa su-aal isweydiina wejigii koowaad bay taagan yihiin 12-kaas sannadoodna waxaa lagu celcelinayay biyihii hargeysa waa gebagabo xukuumaddii hore saasay ku dhammaatay tii dambe ee muuse biixi 5 sannadood maanta dhowr wiig buu uga hadhay 5-tii sannadoodna wuxuu laasanayaa iyadoo aan hargeysa aanay biyahayn waxaa maareeyuhu maruu baarlamaanka ka hor hadlayay uu la weydiiyey su-aal ah imisa lacag intee leeg baa kusoo gashay oo biyaha hargeysa loogu talagalay wuxuu qiray maareeyuhu lacag 50 milyan ah intii uu isagu joogay xafiiska maareeyuhu xafiiska yimi sanadkii 2016-kii dabayaaqadii xukuumaddii siilaanyo sanad buu ka horreeyay xukuumadda muuse biixi 6-daas sannadood ee uu joogay 50 milyan uu sheegay ba haddaynu soo qaadno aynaan wixii kale ee xisaab kaleba aynaan gelin waxa weeye magaalada cadisabo la yahdo oo aynu jaar nahay oo magaalo hargeysa ka weyna biyaha maalin dhaweyd biyaha loo soo saaray waxaa ka faa'iidaysanaya dad 1 milyan lagu qiyaasay 1 milyan oo 1 milyan ee hargeysa haraadka ku jooga ee maxay ahaytay hargeysaba dad 1 milyan baa ku nool baa la yidhaahdaa waxa ku baxday 1 milyan lacagta ku baxday waxay yidhahdeen waa $50 million bal 50 milyan ee cadisababa ku baxay iyo 50 milyan ee ayn ilaa hadda foosto biyo aan laga cabin waxaa la yaab leh in maalin kasta wejigii koowaad uu la taagan yahay oo lagu celcelinayo wejigii koowaad wejigii koowaad waxaa ku xiga kii labaad kii saddexaad kii afraad goormay dhammaanayaan kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad kii koowaad bay taagan yihiin waxaa mushkiladda isweydiinta tahay maxay ahaytay maxaa sababta biyo loo heli waayay maxay tahay maxay sababta hargeysa biyo usoo gaari waayeen waxa weeyaan wakaaladda iyo somalilandba aqoonta khubarada biyaha inaguma yara aqoon waa la hayaa dhaqaalihiina waa la hayaa waa kaa lacagta lacagaha intaan leeg lagu bixiyey ee jarmal ku bixiyey ee UK bixisay ee european union ku bixiyeen ee cid walba bixisay maalin walba lacag baa lagu bixiyaa dhaqaalihii waa la hayaa lacagtiina dhaqaalihii waa la hayaa aqoontiina waa la hayaa mushkiladdu waxay tahay ee aan lahayni waxa weeye cid si wanaagsan u maamusha oo waxa gacmahayna haya ee ay biyahaasi usoo gaari laayihiin hargeysa ee waxqabad muuqda loo qaban leeyahay wax kale ma aha waa musuq maasuq jira marka waxaynu isweydiinaynaa maxay wakaaladdu qabataa wakaaladda biyuhu waxay qabataa sidaaynu ka warqabno had iyo jeer waxaad aragtaan dad suuqa ka hadlaya oo ma garanaysaa xisbiyada mucaaradka caayaya amba maxay tahay jawaabaya ama reeracay waxyaaba caynkaas caayaya wasaaraddu waxay bixisaa waxa la waxaa aflagaadeeya xisbiyada qaranka
ayay dhaqaale ku bixisaa wakaaladda biyuhu. Waxay kaloo bixisaa madaxweynaha waxa la sheegayaa beerihiisii in ceelo loo qoday oo dadka cabanaya maalindhooda waa daawateeno. Le annagana ceelasha waa naloo diiday, waxa la yidhi aagan ceel lagama qodi karo. Aagii beeraha madaxweynuhu ku yaalleen waxa la yidhi ceelal baa laga qodayaa, riigag baa la geeyey oo ceelal baa loo qoday. Waxaa kaloo aad maqasheen waddada tagta maxaa la yidhahdaa Dar es Salaam oo Hargeysa ka tagta wakaaladda biyaha dhistay. Wakaaladda biyuhu waxay u xil saaran tahay inay wadooyin dhisto oo mahayaddii wadooyinka hay-addii wadooyinka mise waxa weeye wakaaladdii biyaha ay noogu shaqo lahayd ee inay biyo soo saarto dalka biyo soo gaarsiiso. Waxaad aragtaan had iyo jeer maalindhowd xalxaraashay qalabkii shirkaddii ku shaqeynaysay qodista biyaha Hargeysa soo gaarsiinaysay. Shirkadaasi dalka waxay uga tagtay shirkaddii Jarmalka ahayd bay ahayd, waxay uga tagtay arrimo musuqa darteed. Markii ay la shaqeyn kari waayeen ee habkii xisaabaadka iyo xisaab celinta ahaa ay u baahnaayeen ay waayeen, waxaa dhacday inay shirkadda waddanka ka baxday. Shaqaalihii oo cabanayaad aragteen sanadka, waxaan filayaa laba sano ka hor, inay sanadka hore laba sano ka hor ahayd, shaqaalihii oo cabanaya oo ka cabanaya inaan shirkaddii mushaharooyinkoodii la siin oo mushaharooyinkii ay shirkaddiina ay yidhaahdeen wakaaladduna shirkaddii way baxday. Marka waxa weeye waxaa soo dhama waxay keenayaan maanta in been lagu celceliyo oo la yidhaahdo xitaa ay garan waayaan waar wejigii koowaad sanadkii horaa tiraahdeen oo kii ka horreeya tiraahdeen oo lix sanaad lahaydeen wejigii koowaad ee Hargeysa biyo ballaarinta Hargeysa la furaya, war bal sheekada bedelo ku dara wejigii labaad laha oo kii saddexaad oo ma garanaysa. Xataa beenta ay sheegayaan baan ahayn wax caqliga geli kara oo loojiga, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay shacabka Soomaaliland way ka jawaabeen ilaa xalay toole. Waxaa aada laysu weydiinay de Hargeyso dameeri taagan yihiin oo aan biyo lahayn oo xaafadihii hore biyaha u heli jiray xitaa ay biyihii ku yaraadeen, ayaa maxay ahaytay laysu weydiinayay oo aada loogu faalleynayay. Waxaa kaloo jirta biyahan Hargeysa inta hore ay haysatay waxaa la sameeyey 1973 maxamed siyaad barre marka uu biyaha Hargeysa soo gaarsiiyey waxay ahayd 200,000 dad aan ka badnayn ba Hargeysa ku noolaa, ilaa 270,000 baa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan biyaha Hargeysa hore. Xilliga uu soo gaarsiiyey wuxuu joogay maxamed siyaad barre oo aynan dooran ee inqilaab ku qabsaday, wuxuu joogay 4 sannadood buu joogay. Xukuumadda kulmiye aynu dooranay codka ku dooranay ee labada jeer labada madaxweyne ka dooranay waxay joogtay 12 sannadood, 12-kaas sannadoodna kumay guuleysteen inay foosto biyaha ku kordhiyaan intii siyaad barre qabtay ee maxay ahaytay xilligaa fog la sameeyey. Waxay idhaahdeen dalkan uu soo halgamay, waa run way soo halgameen, laakiin ma waxay u soo halgameen inay na haraadiyaan, mise waxay u soo halgameen inay haraadka inaga saaraan? Kii ay la dagaalameen ee maxamed siyaad barre ayaa maanta waxa weeyaan intii uu sameeyey iyo biyihii Hargeysa soo gaarsiiyey intii laga faa'iidaysanaya. Kuwii lahaa waanu soo halganay dalka u soo halgamay ee mujaahidiinta sheeganayay ayaa waxa weeyaan foosta biya awoodi waayey inay ku kordhiyaan intii maxamed siyaad barre sameeyey. Dad maalin kasta hadla oo waxa weeye suuq joogaho aan wasaarad ka tirsanayn oo meelna ka tirsanayn oo dowladda ka tirsanayn oo meel alla meel dowladda kaga xidhiyay oo haddana mucaaradka u jawaabo, waad aragtaan dadkaasi dhaqaalay qabaan oo waxay dowladda ku gargaaraan waa dhaqaale. Dhaqaalaha wuxuu ka yimaadaa wakaaladda biyaha. Wakaaladda biyuhu waxay fulistaa oo kale mashaariicda madaxweynaha u gaarka ahee, maxay ahaytay beerihiisa iyo xanaanadooda iyo wadooyinka tegaya beerihiisa iyo waxyaabahaas, shaqooyin gaaraho aynaan inagu shaqadii aynu rabinayn u baahnayn aan ahayn ayay madaxweynaha qabataa. Waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi, wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA Hargeysa.